أسبحنا أمرك أورس أن رمتي أن ربعنا أم هذا عليه دن يرضى إن معلمها أن دن أن حد أن أول يير كرنا شقة كشرته أو معلمها أن دن نلش قيني أو هول كهجة شري أو أدي أد ما ركتي إن أسرة قلي ما أنت إن هالك سكون ما أنه أو حد ما ركتي ماشي قراءة كش قيني أو حالة طلبة دي الرهن من تيجي من هالدنا كان تجنا هالمرة يقول صعبية دل يرضى شقيني سي بليز أدي هذا يوم أسيني دل يرضى بنان كبدت كيسود ويه واي وحوي وحن ربع ولا ليالو دت بدن ومدح حياة شوكتة مركب وحن ربع أنا هذا كير عاد ويا ريو إن وح إيش نقول لي أرنتان إن عن سمينه وحوي أو عن لا هو بقعد ربنا دقة حرف ذا وحوي أنا هذا ما حرمت أو جامع رئيس وحن سمينا إن معركة دراسات علم بارس أيام سمينا دل يرب بدن أيام علم بارس كسميني أو عن لوري سمي dal yar ee ayaa waxaan aragnay dhalinyaro badan oo jaamacada ka soo baxay haddana inaysan shaqo haysanin marka aan aragnay su'aalihii ayaan weydiinay waxaan niri maxaa keenay een waxa way waa iska galay dhahayn waxaan niri maxaa u gashay waxay dhayn saqaar ba waxay dhayn hatta saaxiibkay ayaa dhiganayay maadadaas saasan ku gala marka waxaan ogaanay dhalinyaradii inaysan haysanin een ma aragtay ii sheeg een la talin badan hogamin een ma aragtay in la soo barbaariyo oo markay rabaan maadada inay qaataan inay aad iyo aad u soo fahmaan marka maanta shirkeena runtii wax kale kama hadlaayo waxaan rabnaa inaan ma aragtay xoog saaro in aan dhalinyaradeena aanu la talino marka ay rabaan een dugsiyada sare intay ka baxaan ay jaamacadda rabaan inay aadaan in ay haystaan qof la talinaya ama xarun la talinaysa waxaan isu nimid aniga iyo ninka la yiraahdo Cawki oo een iskale afal leadership academy waxaan hadaan unahay xataa xarunta aw jaamac markaan aragnay dhibaatadan waxaan sameeyneyna een dad baan haysanaa gabar bishaare jacayl oo ka timid Mareykan oo ahay dugsi sare bay waxay ka ahayd isha een counseling ka sameen jiday oo ardada xaggaas waxa waay counseling ka iyo la tirinta dugsi iskuulka saruuga joogaada marka waxaan idii waxaan u sameeyneyna hadaan xarunta aw jaamac inaan mar walba ay joogan dad dhalinyarada la talinaya waxay rabaan inay qaataan ayna waxaasayto ay tahay wax dalka iyo dadka iyo naftooda anfacaya mar alaali markay jaamacadda ka soo baxaana ay shaqo ku heli karaan waxaan runtii maanta rabnaa xoog inaan saaro oo ma aragtay aan aad iyo aad aan bandhiga iyada soo imaan doona ay ka mid yihiin aad ma aan ugu xumahay dhakhaatiirta hadda iga xanaaqsan tahay oo ay ahaayeen number 1 inay galaan inaan caafimaadka laga hadlo in beeraha laga hadlo in kalumaysiga laga hadlo in laga hadlo hadii Ilaahay ku roon yahay ii sheeg een businesska in laga hadlo xanaanada xoolaha barnaamijyadu waa isdaba jooga isgaarsiinta waxa noo jooga goals iyo hormood isgaarsiinta casriga ah wax walba marka waxaan rabnaa in dhalinyaradii ay arkaan oo fikrad ka qaataan si ay maaragtay ii sheeg ay wax go'aan adag u gaaraan dhalinyarada noo timidna waxaan idiin sheegaynaa waa dhalinyaradii dugsiga sare hadda ka baxday iyo dhalinyaro hadda ka baxaysa iyo dhalinyarada na daawan doonta oo iyaguna ah dhalinyaro iyaguna markaa ku jira inay maaragtay dugsigii sare ta ka baxaan ay aqoontii sare ay u aadaan waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha iga yaabiyay oo arrintan ugu dhaliyay kamid ahaa wiil ayaa wuxuu yiri 2 sano iyo bar ayaa waxaan ku jiray meereysi ma aan aqoon biir waxaan rabaa inaan qaato 2 sano iyo sano kabid baan wuxuu yiri markaas aan go'aan ku gaaray subjectigana marka jaamacaddu wuxuu yiri ay ahayd 4 sano aniga 7 sano iga qaadata marka waxyaalahaas waxaan rabnaa marka inaan hadda kadib yareyno inaan hormood u noqono hadaan nahay gaalkacyo iyo ma aragtay dadkeenan wada fadhiya oo ku wada takhasusay calaamada kala gaarka inaanu ma aragtay hormood u noqono dhalinyaradu inay qaadato wixii saxda ahaa oo ay ma aragtay meel fa ku gaareysay anaga hadaan nahay Puntland waa inaan ka hadalnaa oo aan aad iyo aad uga sheekeynaa inay nahaysato wax la yiraahdo ii sheeg wixii aan rabnay beerihii xoolihii kalluumaysigii runtii wixii aan rabnay oo aan rabnay maalin walba dadku inay ka shaqeeyaan dadkii kuma jiraan halkaa marka waxaan u soo istaagnay maanta inaan dadka jecelaysiino inaan ma arag waxaa noo joogta ma aragtay wasiiradeeni Faiza marka waxaan rabaa mar kale inaan ku soo noqdo oo aan haddana u mahad celiyo madaxda sharafta loo dhan waxaa aad iyo aad la iga raali ahaanayaa wasiir dhibcan baa jooga wasiir cabdullaah jooga wasiir ku-xigeenka Faiza joogta waxaa jooga wasiiro badan marka aniga dowladda aad iyo aad ma ogtay ma wada tirin karo marka raallaha la iga yara ahaado
ee gudoomiyashani oo maaragtay gudoomiyaha gobolka ee Cabdilatiif iyo ee gudoomiyaha degmada ee Saahan kullu waa joogan marka madaxda sharafta leh way iga raali ahaanayaan waa soo dhameynaya aad iyo aad ayaan u jecelahay sida ay noo garab istaagaan oo ay haddana maanteeto inta aan codsanay oo niri noo imaada dhalinyaradii baa la hadlaysaane ay noogu wada yimaadeen marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad maaragtay madaxdeena maaragtay nala soo dhaweysaan waxaan kaloo aan rabaa aniga meel gaara inay aan sheego aad iyo aada ula yaaban tihiin runtii maaragtay ii sheeg banerskan maaragtay booriskan badan oo quruxda badan runtii ma aan ilaawi karo jaamacadahan in sida ay noo caawiyeen anigu dadka ma ahi dhaha lacag qofka hadduu xataa ila taliyo anigu waxaan aaminsanahay lacag inay tahay dadku waa nala taliyeen waa u nimid jaamacadaha waa uda tagnay one by one dugsiyada sare waa tagnay broblemka aan qabnay iyo risaadkaan u bandhignay cilmi baarista aan samaynay runtii aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen waxaan rabaa marka inaan sheego inaan maaragtay jaamacadahana dhan u mahad celiyo waad aragtaan Puntland State University jaamacadda maaragtay ii sheeg gaalkacyo cammuud ii sheeg global science waa aragtay aljaziira hotel shaafici haddii ilaahay kuu roon yahay ma arko east africa university Puntland ii sheeg university technology iyo sin aada iyo aada ayaan ugu mahad celinaynaa ii sheeg sida ay noo garab istaageen hormood iyo maaragtay golisna waa golis waxaan kugu mahad celinaynaa si gaara inay noo siisay maanta internet free ah waxaan ka codsanaynaa injineerka inuu u sheegi doono maaragtay wififka waxa lagu galaayo marka waxa waaye waxaan rabnaa east africa university inaan u mahad celinno inaan maaragtay universityadan oo dhan oo u taagan mar walba horumarinteennii inay maaragtay hal mar ay ugu wada sacbisaan sida ay noo garab istaageen waxa weeye walaalayaal wiilkii ay ugu taagan ahaa ma raba hadalka inaan badiyo waxaan mar labaad idinkugu soo celinayaa inaan idiin sheegayo in aanu hayno la talin joogto ah waxaanu nala jooga oo haddaa gaalkacyo vocational training xarunteena farsamada gacanta jaamacado badan baa banaanka haddana imaan doona waxaan oo dhan waxaan u tusaynaa dhallinyaradu inay arkaan maanta bartaan ayna isqoraan ayna maaragtay ogaadaan inay haystaan la talin joogto ah xarunta aw jaamac cumar ciise haddaan nahay waxaan u taagannahay inaan mar walba la talin doono inaan mar walbaba maaragtay aan u sheegi doono inaan hoos kala soo dhisno iyagoo xataa form one oo ilaa iyo form one ilaa form four aan la soo soconayno aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii shaqadan quruxda badan ka soo shaqeeyey waana runtii dhallinyarada xirfadlayaasha ah iyo xirfadaha shaqo in la dhiirageliyo waa wax aad muhiim u ah dhallinyaradana waxaad moodaaba waayahan dambe sanad walba waxaa jaamacadaha ka qalintamiyo kumayaal waxayna sugayaan inay shaqo ka helaan dowladda ama shirkadaha waaweyn oo tay xirtaan oo kursi ku fadhiistaan sidaasina sax ma aha qofka dhallinyarada waxaa la rabaa marku hay iskuul ka baxo waxaa ka dambeeya inuu maarmo shaqooyinka hoose qabto jaamacadda intuu dhiganayo shaqo qabto shaqada hayo isagoo jaamacadda dhiganaya shaqooyinka hoose uu ka shaqeeyo oo gacantiisa uu ku xamaasho kadib joornaalka uu la socdo shaqadii soo baxda uu ka fiirsado in shaqadaas uu shaqadiisii tiyo in kaloo loo yeero ama kambani u yeero ama dowlad u yeerto laakiin qofku inuu intuu waxbarto iska fadhiyo guriga waxbarashadiiba wuxu dhiba dadka mar walbana waxaa ugu qeyb badan qofka shaqaysto oo isagu waxa uu shaqaysto la soo baxo cuna maalintii aad iyo aan u dhiirogelinaynaa dadka dhiirogeliyana waa u mahad celinaynaa dhallinyaradana waxaan ku dhiirogelinaynaa wixii aad ugu mudan aad qabataan waa shaqo xoogga dadkuna waa idinka haddiinaan idinku shaqayna dalkuna horumari mayo idinna macno yeelan maysaan dadka idinku shaqayna wax idinka dheefmayaan waxaa marka ballan ilo ah in la dhiirogeliyo dadka shaqooyinka xirfadlayaasha oo shaqooyinka haya oo kalluumaysiga beeraha shaqada makhaayadaha hoteelada dadka shaqooyinkaa qabta dadka ugu muhiimsan shaqooyinka saxdaana iyagaa qabta qofkii nasiibkiisu si inuu shaqo ka weyn qabto oo xirfadiisii shaqo uu barto jaamacadda ku barto loogu yeerana isagoo tiisaan haya oo noloshta la soo baxaya ayaa la rabaa inuu aado aad iyo aad baad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdinaasir ibraahim maxamed cabdinaasir jeekey warbaahinta daljir gaalkacyo waxaan u mahadnaqayaa xarunta oo jaamac
oo runtii maanta bandhiggan quruxda badan inoo soo bandhigtay 16kii julaay 2020ka maalin khamiisa aad bay u mahadsan yihiin. Runtii hadal badan ma yaallo oo dad badan baa hadlay oo inoona sharaxay. waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii xirfadleyda ahaa inay si fiican uga soo qayb galeen oo ay bannaanka inoo yaallaan qalab badan oo lagu sameeyey magaaladeenna Gaalkacyo gudaheeda iyo dalag badan oo ka soo baxay agagaarka magaaladeenna Gaalkacyo oo dad gacantooda ku shaqaystay kuna beeray ay soo saareen. waxaan aad ugu faraxsanahay uunsigii Dr. Bashiir Cali Biixi xagga inaga tusay gabdhihii isfarsameeyey ayaguna inay idinla joogaan. runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo oon ka iloobay halmahadal ku jira odayaashii aqoonyahanada gobolka oo runtii jooga safkan horena ka buuxa, ayagana oo runtii dadkan badankoodii soo saaray jaamacadaha waaweyn ee magaaladana maanta gacanta ku wada haya. aad baan ugu mahadnaqayaa. runtii ka wasaarad ahaan annaga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa jooga oo sidii tifeedka iyo wixii aan ka qabanno inoo sharixi doona. aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid walba oo gacan ka geysatay shaqadan inay sideeda ku dhacdo, sidan quruxda badan oo matalaada gobolka ah ina u dhacdo. aad baan u mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. cabdinaasir ibraahim maxamed cabdinaasir jk warbaahinta deljir.